مدحوينها سومالي لان موسبيه عبديها ايا وراقو كلا ديري ودمدا انجريسكا ايا مريكنكا وحانا او قرشين ايا بلاها فوضا ينقصوها ايا شان ودن انكا بدانيين اي سومالي لان اقون صدان سعدالكا ودنكا اماراتكا ايا سفركا مريكنكا ايا كمد نقونا ايا تبليقا اقونسيكا اي مدحوينه او فولكا كوهايو سعيلينتا سوهديمها اللومي او مغالادا لاسعانو دوغوه الرئيسوه ايانكا مغنين قرشاها مدحوينها سومالي لان اي موسبيه عبدي كودي رشادة هشيسكا اقوانسي اي دولادة اي توبية ايا كاردقاي مدحوينة ها سومالي لان كانوغو هادالحين تبادان تدوادة دي اوغو دنبيسي وحانا اوية هاي هدفكا كوباد اي وقتigan حادركا اللو باحان يهي ان لفوليو مدحوينة ها سومالي لان هشيسكا اي وضاقالين رئيس الوساري ابي احمد ايضا او درير دبلوماسية ديد او بالاران او كلاكول مي ودن كا سومالي يا سيدا او كالين او كوايا اي صاحيبا بادان او او قوه الرأي مدحوينة ها جبوتي اسماعيل عمر قيلي مدحوينة كاستي واحا او كشاقيا هدونيستا دالكيسا ايا دانتيسا ايا مدحوينة ها سومالي لان موسبيحي عبدي او هايد هالكودق مركي او سحيحا ايا اي هشيسكا كان لبا جيسوتكا ها اي هدالهين تبادان كدالي اي جيسكا waxaan uu ka dhigay shakhsiga ugu hadalhaynta badan geeska iyada oo sumcada Soomaaliland uu kor u qaaday heshiiskaasi dawladda Itoobiya ayaa ballan qaaday inay si rasmi ah u aqoonsan doonto jamhuuriyadda Soomaaliland ayna kaga bedelan doonto fariisinka ciidan ee heebta ku yaala fulinta heshiiskaasi ayaa u ah madaxweynaha Soomaaliland qorshaha koobaad ee waqtigan haadirka amniska u saaran sida ay la wareediyo madaxtooyada Soomaaliland ka agdhowey ay u xaqiijiyeen xuquuqal waxay ugu nimiska u saaran madaxweynaha Soomaaliland safarro uu ku kala bixinayo wadamada Imaaraadka iyo Mareykanka kuwaasi oo uu arkayo dan aqoonsi iyo mid diblomaasiyadeed inay ugu jirto Soomaaliland waxana uu qalinka ku duugi doonaa laba fariisin ciidan oo laga bixinayo magaalada Birbire wadamada Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaana si weyn u daneynaya inay halkaas ka helaan saldhigyo ciidan marsada muhiimka ah ee marinbiyoodka aasaasiga ah ku taala ee Birbira ayaana indhaha caalamka waqtigan haadirka ku soo jeedisay Soomaaliland madaxweynaha ayaa safaradaasi marka uu ka soo laabto heshiiska Itoobiya iyo Soomaaliland oo si rasmi ah u dhaqan galo waxa uu qaadi doonaa talaabooyin isku xiga oo ku soo celinayo soodimihii maqnaa oo ay ugu horeeyso magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool iyada oo loo diyaar garoobayay arintaasi muddo dheer inkasta oo madaxweynuhu aanu marna soo bandhigin qorshaha uu kaleeyahay ayaa waxa uu diyaarinayay ciidamo tiro badan kuwaasi oo sanad casri ah ku qalabaysan soo naciliya soodimihii ay soo lumiyeen muddadii sanadka ahayd mucaaradka oo isu diyaarinaya doorasho sanadkan 2024 ayaanay suurtagal ahayn inuu hadafkoodaasi u hirgalo sida xeeldheerayaashu siyaasaddu ay saadaalinayaan maadaama oo ay Soomaaliland horyaaliin caqabado kale oo waqtigan haadirka ah in la xalliyo loo baahan yahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ay u xusul duuban yihiin sidii ay aqoonsi caalami ah u heli lahayd jamhuuriyaddu oo 33 sanadood ee ugu dambeysay u ahaa hadafka ugu weyn iyo sidii loo geli lahaa heshiisii caalami ah kuwaasi oo uu koob ka yahay kan Itoobiya Mareykanka iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta qorshaha madaxweyne biixii oo ah mid warbaahinta ka dhacsoon sidoo oo kalena aan si rasmi ah loo ogaan karin ayaa la filayaa talaabooyin diblomaasiyadeed oo lama filaan ah inuu ka qaadi doono geeska iyo sidoo oo kale caalamka toddobaadada iyo bilaha fooda inagu soo haya heshiiskii ay wada galeen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed ayaana waxa uu ka dhigay shakhsiga ugu hadalhaynta badan geeska toddobaadadii ugu dambeysay sumcadda Soomaaliland ayaa sidoo oo kale kor u kacday iyadoo oo heshiiskaasi uu hadalhayn badan ka dhaliyay adduunka ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliland ayaana qorsheynaya shan waddan inay aqoonsadaan Soomaaliland bilaha fooda inagu soo haya